tababarkaasi u furmay umulisooyinka gaaraya ku dhawaad 30 oo loo tababarayo habka badbaadinta hooyada uurka leh xilliga dhalmada iyo la socodka hooyada uurka leh bilow ilaa dhamaad kala dheereynta ubadka ayaa waxa soo qaban qaabisay wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya oo gacan ka helaysa hay'adda caafimaadka adduunka WHO ayaa waxa ka soo qayb galay furitaanka tababarkaasi umulisooyinka ka socday ilaa 11 gobol ee ka tirsan dalka mas'uuliyiin ka socotay wasaaradda caafimaadka iyo hay'adda caafimaadka adduunka ee WHO Dr. Cabdirasaaq Axmed Yuusuf oo ah agaasimaha qalabaynta iyo daweynta wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay in wasaaradda caafimaadku ay tilaabo wanaagsan u qaaday kakinta dhimashada hooyada uurka leh taasoo uu sheegay Soomaaliya in ay ka dhigto waddankii labaad ee ugu badan dhimashada hooyada waqtiga dhalmada heerka markasta la sheego ee lagu celceliyo ee ah in annaga ugu liidano waan ku hoggaaminayn adduunka heerka dhimashada iyo dhalaanka wasaaradda caafimaadku waxa runtii mahad ilaahay ah inay sanadihii la soo dhaafay ay u beddeshay dhimista heerka dhimashada ee hooyada meesha awal uun war la sheegi jiray la isku beer la xabsan jiray oo lagu calaacali jiray markii meelaha la isugu imaado markii adduunka hay-adaha NGO-yaashana erigaas ay ku tugsi tegi jireen wasaaradda waxay qaaday tallaabooyin ay ku dhimayso dhimashada hooyada ee dhalaanka waxaa jirta waa 3 component ama 3 si ayaa lagu dhimaa maternal mortality rate mid ka mid ah waxaa ah asbaabaha lagu dhimo in sare loo qaado xirfadda umulisooyinka oo ay hooyo kasta hesho qof skilled ah oo ka umulaya soo sidaas ma ahayn middaas waxaa ka mid ah kow iskuulkan la furay oo aan rajaynaa inuu noqdo manbac cilmi oo aan rajaynaa inuu noqdo midkii loogaga abaarbixi lahaa dhibaatada ka jirta umulisanimada dhibaatada ka jirta xirfad la'aan ma ahayn baa wax dhalisay maxamed cabdullaahi oo ah wakiil ka socda hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa sidoo kale sharaxay horumar la'aanta ka jirta goobaha caafimaadka hooyada kuwaasoo ay ka mid yihiin xarumaha dhalmada hooyada isbeddelka gobolada ay ka timaadeen baahida ka jirta kolle qof walba xoogaal u yahay inta hooyo ee ku dhasha meel umulisa tababaran ay dhaliso nambarka sidii uu yaryahay waa dareemi kartaan inta hooyo ay ku dhasho goob nadiifa siday u yartahay waa dareemi kartaan si marka taas loo kordhiyo ayaa waxaa go'aansaday in umulisooyin la tababaro si dhaba loo tababaro oo loo tababaro weliba qaab ay dad usii tababaraan macallimuun macalin ahaan loo tababaro si qof walba gobolka uu ku laabto intaanoo kale loo sii tababaro isku duwaha caafimaadka gobolka banaadir cismaan sheekh cabdi cismaan dheere oo la hadlay kasoo qaybgalayaasha tababarka ayaa xusay in tababarkani uu muhiim u yahay umulisooyinka kasoo qaybgala ee ka howlgala goobaha caafimaadka khaasatan kuwa hooyada ay ku umusho waqtiga foosha sidaa la socotaanba waxaa loo baahan yahay idinku horaad ogtiin laynin sheegi maayo laakiin dad idin ka dambeeyaa rabo inaad tababarka siisaan tababarkaa siinaysaan sidaa la socotaanba annaga hooyooyinkeenna waa isku dhintaan oo kale iyo gabdhaha yararka markay uurka qaadaan waa isku dhintaan amba markay umusha kabacdi iyadaa dhimata amba markay umusha kabacdi caruurta dhalata ayaa dhimata sababa ay u dhintaan sababahaas waxaa ka mid a daryeel la-aan daryeel la-aantu waxaa ka mid ah hooyada markay uurka leedahay waxaa loo baahan yahay in ay labada usbuuc ugu horeysa xarunta caafimaadka ay ku xiranto ilaa iyo inta mataqaanaa ay sheegay tababarkaasi ay soo qaban qaabisay wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya oo ay ka qayb galeen ku dhawaad 30 umulisooyin oo ka kala socday ilaa 11 gobol oo ka tirsan dalka ayaa qayb ka ah qorshaha wasaaradda caafimaadka ay ku horumarinayso adeegyada hooyada islamarkaana ay ku hakinayso dhimashada hooyada Soomaaliyeed cadcismaan TV-ga qaranka Soomaaliyeed muqdisho